buuraha uu qoyiga gobolka sanaag waxa maanta gelinkii dambe lagaga dhawaaqay diyaar garowga jabhad xoogan oo ay leedahay beesha garxajistaas oo isu diyaarinaysa dhaqdhaqaaqa dib u xoreynta Soomaaliland jabhadan waxay hoggaamiyeyaasheedu sheegeen inay la mataan tahay tan gacan libaax ee uu hoggaaminayo halgamaa oo fureen waxaanay tilmaameen inay halkan ku sameynayaan diyaar garow iyo carbis ciidan oo waqti yar qaadan doona iyagoo digniino kama dambaysa u diray kaligii taliya Colonel Biixi anagu waxaan nahay garxajis bari gobolka sanaag garxajis markaan ka hadlo garxajis lixda gobol ee Soomaaliland baa uu degaa ilaa awaare meesha la yiraahdo ilaa meesha la yiraahdo laasqoray uu degaa anagu waxaan nahay kii sanaag waxa la wax daafta naga yaala ma jiraan muusana waxa la waxaan ugu arkaa sheegaya rag baa wax arkaa sheegaya ma jiro bariina ma iyo maanta waxa weeye muusow taad keentay kula xumaan diyaar baaruna tii la iskooga hadday shaqay u weyday oo adigu aad taa qaadatay anna tii aan kaaga qaadi lahaa baan qaatay nimanka jooga jabhada joogta gacan libaax waxa weeye waxaan idinla garab taaganahay arrin iyo adduunba way idinla garab taaganahay waxa weeye meel baynu ku wada dhibanaynaa isku mid baynu nahay waad kashatay beesha garxajisna way kashatay dulmadiid horena dalka waa loogu dhintay imikana waa loo dhimanaya haysoonaan dee raggii horetay rag dambaa dhaan doona ka firfircoon danin iyo hooyo waxay ku dhashay almiidaan waa sax miidaanka waa iman doonaa iskuulkeenka marka muuse adigu waa tashatay ragna raguna tali ku maqan yahay sida dalka soomaaliland loo badbaadin lahaa baa maanta beesha garxajis u fadhida beel iyadu gaarteedu carootay maaha waa sidii dadka iyo dalka ay ugu turi lahayd ee cadaaladda loo wada gaarsiin lahaa baa la doonayaa muuse gitaliska muuse biixi waxaanu u sheegaynaa kaligitalis waxaanu ka diinnay maxaa siyaad dahay maxamed siyaad bare ayaanu ka diinay kaligitalis waxaanu muuse leenahay haddii aad mooday beesha garxajis in gaari lagu guro lixda gobol ee soomaaliland sidaa qoriga halka looga sitaaba halkan looga sitaa waxaanu muuse leenahay muuse waxaanu leenahay garxajis waa ka badan yahay in gaari lagu soo qaado gaari in lagu soo qaado wuu ka badan yahay garxajis halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tihi farta waxaanuna kaaga rogaynaa xabad xabad ayaanu kaaga rogaynaa haddii aanad sharciga u yaala aanad kaga degin sharcigii loo dhigay dastuurku dhigay aanad ogolaan way kaa quusteen dhexdhexaadu waa kaa quusatay culimaadiinku waa kaa quusteen haddii beed maayo sharci dejinti waa kaa quusatay bareeraa tahay bareere annagoo ka hadlayna gobolka sanaag beesha garxajis waxaanu leenahay nabadgelyada iyadaa adaa ku noole adigu iyadu kuguma noola waxaanu u taageerayna rag gacan libaax jooga haddii muuse mooday inay keligood yihiin waxaanu tusayna annaga gobolka sanaaga inaanu keligood ahayn aan dhammaanta iyo u taaganahay hiyahooba waanu la gacan joogno waana u dhimanaynaa haddii guriga yara waa laysugu dhimanaya muuse ku jiro oo layskala baxay halkan waxaan kugu diyaaraa 380 dabliya waxay kusuu u diyaar garoobay jabhadaha ka taagan gobolka sanaag halkanuna waa gobolka sanaag ceregaabo
aragtaa soomaa hadaan kugula halka aad joogtay hadaan kugula iman waayo hortaada weliba aan kaa gudan waayo danta aan leedahay in iska hadlay baana oo nacasa waa tariya sooraan oo jooga gobolka sanaag بسم الله الرحمن الرحيم هذا الكوح كله يهيا يعني سيدا رجع هرا الشيء جاي يعني وحبا كم تجين يعني هذا الكوح مدمد يعني أنا جوا حنون هاي قرحش سبري قبل كسنة قرحش سبري كان كهاد له قرحش سليح ذا قبل السومار اللي عم بيود دكا إلى أوار مش اللي يراه ده إلى مش اللي رده الله سخر يود دكا أنا جوا حنون هاي كيس هناك وحلا وحدة أفتن جاي الله مشرن موسنا waxa la waxaan ugu arkaa sheegaya ragba wax arkaa sheegaya ma jiro bariina ma iyo maanta waxa weeye muusow taatkeenta iyo kula xumaan diyaar baruna tii la isku oga haday shaqayn weeydey oo adigu aad taa qaadatay ana tii aan kaaga qaadi lahaa baan qaatay een intaas waa muuse een waxaan halkan kale ka sheegaya een نمانك شوغا شبهات شوغا عن لبح وحوي وحنا دي لقرب قرب تاغن هاي ارن يا ادوم بوي دي لقرب تاغن هاي وحوي ميل بين كودا دي بنا اسكوميد بينون هاي واتشاتاي بشكر حشنا ويكاشاتي دول مديد وحرانا دالك والله قول انتي مكان والله دي مناي هاي صورة دي رجل هرتك رجل دم بعد دان دوانا كفر فرعون هدي راهي راه هذا مو سرادين توادي دي قرت توادي دي شرعي توادي دي تاني هاي واحد كده شيء الميدان واسع ميدان كواي من دون اسكو كان اسكو كان كان الميدان واسع مركا مو س هذا واضح شط هاي رجنا ترجمنا تلو كل مغيه سيد ترك سمعنا لبت بعدين لها بعد ما أنت بشكر حش أفر لي ضح بل يدو انت قلت هذا عرات ما هو سيد تذكر يدلك أي وتر الهيد عدالة لو إذا قرتي لها بلدون يا موسى marka ta shaatay anana wa Soomaaliland oo tan doona horena waa loogu dhintay imkana waa loo dhiman doona ee hadaan tirada bedeli salaamana waxaan leeyahay ta salaam waad baraade dadna muuse soo raac haajad ilaa ay gashu gudamiyo golaha gurtida muuse soo raac aan waxaan waxa ka sheegayna waan u sheegayna ummada dalka gudaheeda iyo dibadeeda meel kasta ba joogtay inaannu nahay taageerayaasha beeshigar xajis ee gobolka sanaag oo la garab taagan heel iyo hooba waxaanu u sheegay kaligitaliska muuse biixi waxaanu u sheegaynaa kaligitalis waxaanu ka diinay maxamed siyaad barre ayaanu ka diinay kaligitalis waxaanu muuse leenahay hadii aad mooday beeshigar xajis in gaari lagu guro lixda gobol ee Soomaaliland sida qoriga halka looga sitaa halkaan looga sitaa waxaanu muuse leenahay gar xajis waa ka badan yahay in gaar lagu soo qaado gaariin lagu soo qaado uu ka badan yahay gar xajis halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tii farta waxaanu kaaga rugaynaa xabad waxaanu u taageerinaa rag gacan libaax jooga hadii muuse mooday inay kaligood yihiin waxaanu tusaynaa annaga gobolka sanaaga inaanu kaligood ahayn aan dhammaanta iyo u taaganahay iyo hooba waa la gacan joogno waana u dhimanaynaa haddii guriga yara waa la isugu imanayaa muuse ku jiro oo layskala baxayaa waxaanu halka ka sheegaynaa waanu u sheegaynaa ummada dalka gudaheeda iyo dibadeeda meel kastaba ha joogtay inaanu nahay taageerayaasha beeshigar xajis ee gobolka sanaag oo la garab taagan heel iyo hooba waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha kaligitaliska muuse biixi waxaanu u sheegaynaa kaligitalis waxaanu ka diinay maxamed siyaad barre ayaanu ka diinay kaligitalis waxaanu muuse leenahay hadii aad mooday beeshan gaar ahaan in gaari lagu guro lixda gobol ee Soomaaliland sida qoriga halka looga sitaa halkaan looga sitaa waxaanu muuse leenahay gar xajis waa ka badan yahay in gaar lagu soo qaado gaariin lagu soo qaado uu ka badan yahay gar xajis halka guriga aad jeclaysanayso waxaad ku tii farta waxaanu kaaga rugaynaa xabad ayaanu kaaga rugaynaa hadii aanad sharciga u yaala
أنا كذا دقين تا شرعي لوري جاي دستور خودي جاي أنا أقولان وكاغوستين دحلحاد وكاغوست علماء الدين كوكاغوستين هدي بين ما يي شرع شرع دكتين وكاغوستي بريرة هاي بريرة أنا وكهالين قبل كسرك تاجر يا شا بيش غير حسيس وحنو لنا هاي نبت قال يدا يدا أدا كنا ولا أدو كوما يدا كوما نولا وحنو لنا موسى نبت قال يدا هذا إلى شو هوش عسنا سيدي يا ودي قد ستوركو أقولوا والسلام عليكم ورحمة الله دي شرعي قوادي دي تنيني هاي واحد كده شيء الميدان واسع ميدان كواي منطقة اسكوكين كان الميدان واسع مركا موسى هذا واضح شطاية رقنا ترقنا تلوكو مغيه سيد تلك السمانة اللوبت بعدين لها بعد ما أنت بشكر حش أفرده بل يدو قرت هذا عروت ما هو سيد تلك يدلك أي وطر الهيد عدالة اللو إذا قرت لها بلدون يا موسى مركا تشطاي أنا نوا سمانة أنا وابتلن تونا هرنا والله قول دنتاي إما كان والله دمن تونا هذا ثلاثة بديني سلام أنا وحلاي ده سلام وات برد ده أنا موسى صورة حاجد لا لا كش قدامي يقولها قرت ده موسى صورة أوكي وحنا هذا كشيء قلنا وحنا وش قلنا ومضى ذلك جودي هذي يدبي ده ملك سبها شوكتي إن أنا نهاية تاجر ياشا بيش غير حشيس قبل خسناك oo la garab taagan heel iyo hooba waxaan u sheegay kaligitaliska muuse biixi waxaan u sheegaynaa kaligitalis waxaan ka diinay maxamed siyaad barre maxamed siyaad barre ayaan ka diinay kaligitalis waxaan muuse leenahay hadii aad mooday beeshir gaarajis in gaari lagu guro lixda gobol ee Soomaaliland sida qoriga halka looga sitaa halkaan looga sitaa waxaanu muuse leenahay muuse waxaanu leenahay garxajis waa ka badan yahay in gaar lagu soo qaado gaarin lagu soo qaado uu ka badan yahay garxajis halka guriga aad jecleysanayso waxaad ku tii farta waxaanu kaaga rugaynaa xabad waxaanu u taageerinaa rag gacan libaax jooga hadii muuse mooday inay kaligood yihiin waxaanu tusaynaa anaga gobolka Sanaaga inaan kaligood ahayn aan dhamaanta iyo u taaganahay هي هوبا بقول لك عن شغله بقول زيارة وانا اقول ما نينا هدي برجع يرا والله سوقي ما نيا موسى كتشرو هو لسه كلا بحيا وحن ما لك شيء قلنا وحن وش شيء قلنا ومضى ذلك جودي هدي يدبي دي دمير كسبها شوكتي إن أنا نهاية تاجر ياشا بيش كان حشيس قبل خسرناك oo la garab taagan heel iyo hooba waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha kaligitaliska muuse biixi waxaanu u sheegaynaa kaligitalis waxaanu ka diinay maxamed siyaad barre maxamed siyaad barre ayaanu ka diinay kaligitalis waxaanu muuse leenahay hadii aad mooday beeshir gaarajis in gaari lagu guro lixda gobol ee Soomaaliland sida qoriga halka looga sitaa halkaan looga sitaa waxaan muuse leenahay muuse waxaan leenahay garxajis waa ka badan yahay in gaar lagu soo qaado gaarin lagu soo qaado uu ka badan yahay garxajis halka guriga aad jecleysanayso waxaad ku tii farta waxaanu kaaga rugaynaa xabad xabad ayaanu kaaga rugaynaa hadii aanad sharciga u yaala aanad kaga degin sharciga loo dhigay dastuurku dhigay aanad ogolaan way kaa quusteen dhexdhexaad waa kaa quustay culimaa diinka waa kaa quusteen haddii been maayay sharci dejinta waa kaa quusatay bareera tahay bareere annagu ka hadlayna gobolka Sanaag taageerayaasha beesha garxajis waxaanu leenahay nabadgelyada iyada adaa ku noole adigu kuma iyadu kuma noola waxaanu leenahay muuse nabadgelyada hada ilaasho hawshaasina sidii ay u dhigay dastuurku ogolow والسلام عليكم ورحمة الله.